Jubbaland ma aha jir dad wax lagu yeelaynayo waase dareenka dadka reer Jubbaland inay taageersan yihiin maamulkooda iyo dawladooda inay taageersan yihiin federalismka iyo Soomaalinimada inay taageersan yihiin cadaaladda buu muujinayaa reer Jubbaland in dad la dulma ma doonayso waxaa taa aad ku garan kartaan oo cadayn oo ah madaxweynaha Jubbaland wuxuu ahaa ninkii koobaad ee Jubbaland oo dagaal isbedel ah oo qori isu dhiib ah oo xoog isu sheegasho ay ka jirto hoggaanka markuu qabsaday Soomaali weyntii reer Jubbaland ay ka soo qayb gal oo soo ururay yidhi buu ahaa haddii aanu shacabka reer Jubbaland nahay waxaanu hiiliyo hooba la garab taagannahay madaxweynaha reer Jubbaland madaxweyne ku xigeenadiisa hoggaanka baarlamaanka dhammaan shacabka reer Jubbaland yaanu hiiliyo hooba la garab taagannahay waxaanu leenahay haddii aanu nahay reer Jubbaland aniga oo ah odaygii ugu weynaa ugaaskii reer Jubbaland ee North America anigoo ah waxaan leeyahay waxaanu codkanagii siinay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan 4 sano oo dambe inuu hoggaanka sii hayo istaaga hadda halka taageersantiin dhamaantiin istaaga waxaan idin cadaynayaa dareenkanaga Axmed Maxamed Islaan waxaanu ku jeclaanay oo nu ku taageeraynaa daacadnimada iyo nabadgelyada gobolka Jubbaland oo haysto gabadhii Jubbaland inay wax ka sheegto damacday waxay tiri Jubbaland nabad baan ku haystaa war adduunka nabad maxaa ka fiican oo maxaa adduunka qofku u baahan yahay war xamar maalin walba inta oo ruux baa ku dhimato oo qarax baa ka dhacaya war nabad ma lagu soo celiyo Jubbaland nabad bay haysataa xamar ma nabad loo doono waxaan maan halkan ka cadaynaynaa haddaanu nahay shacabka reer Jubbaland fadhiisa haddaanu nahay shacabka reer Jubbaland midnimadannada iyo muwaafaqada iyo nabadda Jubbaland ay haysato inaanu garab istaagno ciddii inay carqaladayso doontana waan ka soo horjeednaa mana ogolaanayno waxaanan ogolayn Jubbaland in xamar looga soo magacaabo qof muxuu ahaa hoteelka xamar jiifay oo la yidhi ordo annaga ku doornay Jubbaland tag ma ogolaanayno ninkii Jubbaland hunguri ka hayo xamar yuusa tagine Jubbaland dhexdeeda shacabka ha ka helo codkiisa oo isku kalsooni ha ku yimaado waxaanan ogolayn dawladda federaalka ee Soomaaliya ee dimuqraadiyadda hoggaankeeda lagu doortay ee shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ay idin ka bixisay lahayd inay intay dhabarka ruux ka soo taabato inay tiraahdo annaga ku dooray hebel oo ordo meesha noo tag ma ogolaanayna haddaanu ay reer Jubbaland waxaanu dawladda federaalka ka codsanaynaa oo nu tala ugu jeedinaynaa waa dawladdanadii waan taageersanahay shacabkii doortay baan nahay waan u hambalyeynay war daacadnimo iyo dimuqraadiyad waddanka ku celiye ee xoog iyo awood sheegasho ma jirtee joojiya saasaan leeyahay kuwii lagu sameeyay